الرحمن الرحيم صلاحين تا عقاشة دلنيارة وحجرت كي يقويها إن كان وصل دويي إن عاصمة دا مقال ما حدا عرق عباد بانيد كم حدا نقينا سودوين ونكسن وحنوس عنا والله بقضب قضب كوكواد وقضب كديوان جلين تا قبل عام دون تا إن قبل كسناك قضب كلا بعدنا وحوي شروين قرن ونوقع بلا من دونا مقال دا حنقلال تطبيه طبعا كبشة een markan ku horeeyo intan diiwaan gelinta maanta waxa inala joogan madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amaan iyo sharaf uu inaga mudan yahay waa madaxweyne ku xigeen qaran een maanta waliba inaga martiino yahay laakiinse ninkii shalay lahaa markuu la tartamay xagla toosiye een waa minority harti inuu maanta tii ka dhabeeyo oo yimaado way u hirgashay waana uu ka dhabeeyay hambalyaan oo la leenahay waxaan kala leenahay maanta dadkii u baahnaa horumarka iyo waxqabadka inuu ciidamo qaran u keeno oo iska soo horaysiyo magaalada qori iyo xabad la soo doonto iyadana waa hore gashay hambalyaan u leenahay wa salaam aleekum raxmatullahi wanaagsan noo sameeyeen anuu saddex qodob baan ka hadlayaa xukuumadda mid baan leeyahay xisbiyada qarankana mid baan leeyahay Soomaaliland mid baan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay xukuumadda dalka loo doortay baa tihiin sida deegaanada iyo dalka oo dhan u wada hagaajin lahayd maamulka iyo dawladda u gaarsiin lahaydeen laakiin waxaan aragnay inaan deegaamada bariga Sanaag aanay gaarin iyo madqada aan nahay maadaama ay sidaa tahay maanta marka dangta laga leeyahay oo masiirka ay u jeedka laga leeyahay iyadoo waxba la gaarsiin nin baa wuxuu oran jiray wiil joogta ku dabaalataa wabi maba oga waqtigaada war dadka iyo dalka diiwaangelinta kala hadlaysaan oo leedii wax maa gaarsiin maanta u jeedka leeyahay maxaa u qabateen maxaa gaarsiiseen wasiirka gaashaandhigana mid baan leeyahay wasiirka gaashaandhigaa taa axmed xaajicaal aadamow dalkii iyo deegaankaa ka soo jeedid waxba aad maad qaban maanta inaad tiraad ciidamaan gelinayaa oo ku gaadhsiinaya adeer midkaas uu toobaysa ma haddii wasiirkii gaashaandhigaa ahayd dee saraakiil baa lagu leeyahay ceergaabo aan kar iyo garoosho midna loo ahay taana waxaan ku leenahay shaqada aad ka gaabisay